بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وناكسن داوضي المال كستو عاد نغا داوان ايسان يولي وسوال با او عاد نو داوان ايسان بكسو دوادا برنامج كن حقي حقيقي SSTV يولي وشكتشيغا كيبل او يدنا عاد نغا داوان كرتان برنامج كا وحا سيدة عادية هيد با انوسو ورويي او انلاس عدسين دونا هدير بغدرو صاحب كان وريا برا إلك عسو وحنا كوي أجد دونا طبعا حال هذه ودم بيجي دلك الصومالية تدو إلك عسو أدم عشان ترونه ويا أنكو باللونه طبعا معلومها وحي أرنت أبض نيد أو ورك أبض نيان مش قذي كتاج نيد قبل كيران قارهنا مجال البردوين محاود بي أدم عشان تهاي نورو ورت حال دولي ويا ذاك تهاي فتهذه نسيدي ويا دات كرير بردوينة aad buu dhibaateysan yihiin inkastoo ay socdaan gurmad iyo waliba dadaalo fara badan oo la doonayo in loogu gurmado shacabka dhibaateysan heer beledweyne shalay dabcan waxa magaalada beledweyne gaaray madaxweynaha maamulka heer shabeelle maxamed abdi waare iyo wafdi uu hoggaaminayo waare la taliyihiisa dhanka haweenka ayaa ku dhimatay doonti maalin ka dhigtay degaysay wabiga ku degtay iyo mas'uuliyiin aad iyo aad iyo mas'uuliyiin kale oo maamulka heer shabeelle ka tirsanaa iyo shacabaha marka xaaladu wali way taagan tahay dadaal far badan ba jirta oo dhanka Puntland oo kale tahay dadaal far badan ba jiray oo ay wadaan qaar kamid ah shirkadaha isgaarsiinta iyo shacabka reer Puntland waxa arkayay dad reer Puntland oo fanaanad ku soo qortay leh Puntland waa heer shabeelle ayaa walaan arkayay taasina dabcan waxa muujinaysa aad iyo aad taas marka waxay muujinaysa sida shacabka Soomaaliyeed ay maart uga danqadeen dhibaatooyinka heer beledweyne gaar ahaan gobolka Hiiraan madaxweynaha heer shabeelle oo shalay gaaray magaalada beledweyne wuxuu sheegay in dhibaatoodu ay san degmada beledweyne oo kaliya ahayn laakiin dhowr meelood oo kale ay gaartay oo ay ka mid tahay degmada Mahaday iyo deegaano kale oo fatahaduhu iyagana ay gaareen marka dhibaatadii beledweyne wali way jirtaa inkastoo aysan jirin wax la taaban karo oo dawladda federaalka wali ay qabatay marka laga reebo kulankii madaxweynaha uu la yeeshay xildhibaano iyo wasiirro iyo mas'uuliyiin ka soo jeeda heer shabeelle oo markaas madaxweynuhu uu ku baaqayay in maartay la ururiyo qaraan xilli aysan munaasab ahayn in qaraan la ururiyo maartay qof walba wixii markaas jeebkiisa ku jira ay habooneed dawladdu waxay haysantay isku dadaro in bal marka hore wajiga koobadka waxa la gaarsiiyay kadibna qaraankaasi si loo ururinaha lagu dagalo taasi oo dabcan dad badan ay dhaliilayaan oo madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo ay ku dhaliilayaan laakiin dabcan dawladdu dadaal bay wadaa ku aadan sidii lagu gurman lahaa dadka reer beledweyne dhibaateysan xaaladuna wali way taagan tahay dhibaatooduna inta badan waa sidii dad badan baa ku dhibaatooday oo maartay xaalad adag ilaa iyo hadda ku sugan waa dareemi kartaa dabka maartay xaaladda halkaasi ka jirta dadkii meelay wax ku karsan ma haystaan qaar baa geedo saaran qaar baa meelo taagaha maartay u cararay inkastoo biyuhu ay meelo badan gaareen marka gabagabada ama guud ahaan xaaladda markay la fiiriyo beledweyne xaaladdu wali waa maartay way cakiran tahay sidoo kale xabsiga dhexe magaalada beledweyne ayaa maxaabiis ku jirtay waxa la yeeshay ay biyo ugu galeen oo maartay xabsigii dhismihiisina ay biyahaasi waxyeelayeen xabsigii bay galeen xabsiga galeen iyadoo maxaabiistii hadda meelo ka mid ah gobolka Hiiraan loo wareejiyay oo xarumo booliska ay leeyihiin loo wareejiyay marka dhibaatoodu meel kasta way gaartay reer Hiiraan waxay u baahan yihiin heel bay u baahan yihiin sidoo kale waxaan rabaa inaan meeshan ka xuso Noor Sheekh Mohamed Abdi Umal oo kamid ahaa culimada Soomaaliyeed ku nool magaalada Nairobi caasimada dalka Kenya ayaa baaq u diray dadka Soomaaliyeed meel ka soo joogan in ay gargaar degdeg ah ay la gaaraan shacabka reer Hiiraan gaar ahaan magaalada Beledweyne ee dhibaateysan sidoo kale idan waxaa jirta shacabka reer Nairobi oo iyagana hadda wada dadaalo sidii la isugu iman lahaa dadkaasi wax loogu ururin lahaa gurmad loogu fidin lahaa waan ognahay shacabka reer Nairobi mar walba oo dadka Soomaaliyeed ay dhibaato soo gaarto in ay maartay kaalintooda ka qaataan haatana dad badan oo reer Soomaaliyeed oo reer Nairobi waxay isu diyaarinayaan qaabkii ama sidii ay doorkooda uga ciyaari lahaayeen xaaladda qalafsan ee ka jirta magaalada Beledweyne بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ما بعد أيها الإخوة والأخوات ملك ستوت شوكتان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إلهي ومهاتسك الله تبارك وتعالى والحمد لله على كل حال حال الدول بإله بأمكم مهاتسن تبارك وتعالى سقينا تهي إن لوغ الشكريو wixii masaa'ib ana in lagu sabro sida quraanka iyo sunnada nabiga kaba sallallahu alayhi wasallam inoo sheegeen waxaan jeclahay inaan idinku baraarujiyo
وقتي والباء يا حالد والباء وحيلاده هاي حدث كذا يلاده هاي ما أنت رماها كتاعن ميل بدن أو كم إذا دلك الصومالية يديك مكلي قرهان مصائب تن فتح هذاها ورنتي أي أدرنت هاي مجرد بلدوين يو هيران واحد مدى وحي مضنيد يسيدي مضنيد إن أن إلا يهدى لوغو تلابسنين واجبكي إنك سارنا إلا يهدى إن أن لقادنين الله تبارك وتعالى قرآن كريم كاوحين أوشيغي مؤمنين تو إني ولا ليهين رسولكنا صلى الله عليه وآله وسلم أرينتا وصيفة فهيي ولا لماذا سيوحي كينيسا إني إسكو تشريهين شيركونا إصلاح حنون صدو دي حنون يمادو إصلاح سوچيدو إصلاح فرحو مؤمنين تونا سيدا سوكالو الله تبارك وتعالى ولا لماذا مركو شاقي نبي قونا كوفا سيري صلى الله عليه وآله وسلم أرينتا سي مركا ومصيبو رنتي عام أغدعدي كانتي بركع دمشق كانتي لغيابا إني عذر ركد لعان dad badan iyo umado fara badan ee deegaankii iyo guriyahoodii ay ka barakeen qaar la la yahay sidaas oo kale markay fatahaduhu u dhacaan xataa waxa ka dambeyn kara halis cudur iyo khatar badan ba ka dambeyn kara arintaasi waa waajib sharci ah inaynu runtii loo gurmado sidii horey baan u sameyn jirnay umada Soomaaliyeed runtii أبارها إيه فتهادها إيه مصائب تعامك وحين لنا هاي موقف مدأه وينكو أماننا هاي دين تانينا أمرتي وأصل أطهاي ضميرك إيه ولا لماذا إنا قد حيسان رنتي أي كينيسو مسؤولية دا مركا إن لقاته وسيدي لوغو قرمان شري مصائب تي دلك كد أشرتي فتهادي هاي تهاي أباريه دلك صومري لباتوين كي قرحية دي musiibadan guud markay timaado in inaan ka sugin caalam dibadda inuu yimaado hay'ada dibadda inay soo gurmadaan inaga marka hore wixii aan kari karno inaynu dadka walaalaheena la gaarno inagu isu danqano sidaas aan caadi ino ahaan jirtay waana ku amaananahay umada Soomaaliyeed meel kasto joogto dadka marka qurbaha jira dibadaha jira wadankan hadda aan joogo Kenya ganacsatada iyo dadka jooga Soomaaliya magaalooyinkeeda iyo miyigeeda ba dadka jira insha Allah ta'ala hallo soo gurmado umadaas dhibaatoodu gaadhay walaalaheena insha Allah ta'ala hallo soo gurmado sidii laynugu yaqaanay iyo si ka fiican insha Allah ta'ala hallo soo gurmado hana loo tacaawuno halisu kaashado insha Allah in la badbaadiyo umada wixii la badbaadin karo hatta hadii guriyahoodi dib ugu noqdaan saalix ma aha gurihi oo biya galeen oo daad galay dib in loo hagaajiyo ee qaar badan waa burbureen shaki ma laha meeshaasi culays badan baa yaala takliifo far badan waa u baahan tahay dadka badbaadintooda u horeeya kadibna wixii uu badbaada dib u dajin bay u baahan doonaan raashin bay hadda u baahan yihiin daawooyin iyo caafimaad bay u baahan yihiin culays badan baa halka yaala anzimada xataa ka dhisan wadanka ama dawladda federaalka ha noqoto ama dowlad goboleedyada ha noqoto ama ganacsadada guud ahaan ba ha noqoto runtii waajib iyo mas'uuliyad weyn baa inaga saaran dadkaas in loo gurmado marka insha Allah ta'ala hal la dhaqaaqo hal la iswacyi geliyo kulamo iyo shirar hal la qabto dadka si degdeg ah in wax loola gaari karo insha Allah ta'ala la isku dayo ilaahayna tabaaraka wa ta'ala waxaan weydiisanaynaa inuu musiibada ummada ka dulqaado intii dhimatay ilaahay u naxariisto inta dhaawaca ilaahay tabaaraka wa ta'ala u caafiyo inta barakacday ilaahay baradoodii oo nabad qabtay inuu dib ugu celiyo inagana ilaahayna waafajiyo mas'uuliyadda inaynu qaadano oo arinta xilka inaga saaran ilaahayna fahansiiyo hana inoo fududeeyo baaqaasi waxaan u dirayaa dhammaan ummada Soomaaliyeed meel kasta joogto وأن ما سنتهين جزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأهلا بعد ما سنتهاي وري برجل قاعد سيدت
dadka Soomaaliyeed maanta waxaan rajaynaynaa in maareeyay ay gurmad sameeyaan isla markaasina ay u gurmadaan dadka suuralahooda ee ku dhibaateysan gobolka Hiiraan gaar ahaan deegaanada Baladweyne ee u dhow iyo ilaa magaalada dhexdeeda ee ay sameeyeen fatahaadahaas ilaa xabsiyadii galay ee maareeyay dhibaatada kala duwan u geystay shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan ku nool inta aynaan ka bixin arrinta fatahaadaha dabcan dawladda Soomaaliya dhawaan waxay sheegtay in waxaan musiibo qaran yahay isla markaasina waxay gurmad iyo caawimaad ka dalbatay dadka Soomaaliyeed iyo maaragtay dawladaha Islaamka ee ay Soomaaliya saaxiib kala tahay iyo kuwa kale maaragtay Soomaaliya ee caawina si ugu geysan karaba ilaa hadda ayaa kasoo jawaabay codsigii dawladda su'aashaasi haddii aan halka ka sii ambaqaadno noorow dawladda Turkiga oo dabcan saaxiib dhowlaha dawladda Soomaaliya ayaa kasoo jawaabtay dalabkii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku dalbaday cid kasto awooda in shacabka Soomaaliyeed iyo dawladda Soomaaliyeedba inay ka caawiyaan fatahaadaha reer Baladweyne in maartay gurmad ay maartay la soo gaaraan warka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa waxaa lagu tacsiyay horta markii ugu horeysay dadkii ku geeriyooday dhibaatadii Baladweyne ka dhacday ama fatahaadaha Baladweyne ka dhacay weelina ka taagan wasaaradda arrimaha dibadda ee dawladda Turkiga qoraalkeeda waxaa lagu sheegay in dawladda Turkiga ay garab taagan tahay una soo gurman doonto shacabka Soomaaliyeed ee ku dhibaateysan magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan marka dawladda Turkiga waxay noqonaysaa dawladdi muslimahayd ee ugu horeysay ama dawladaha kale ee caalamka ee maartay baaqi madaxweynaha Soomaaliya kasoo jawaaba waan ognahay dawladda Turkiga sanadkii 2011kii Soomaaliya markii abaaraha ba'an ay ka dhaceen shacabka Soomaaliyeed aad maartay dhibaatada ba'an ay u soo gaartay in madaxweynaha Turkiga oo xilligaasi rais wasaare ahaa iyo xaaskiisa iyo wufdi hoggaaminayay ay yimaadeen Soomaaliya iyaga oo markaasi u soo gurmaday shacabka Soomaaliyeed markaasi dhibaatada ba'an ee dhanka abaaraha ay ku habsatay Turkiga oo lagu tilmaamo inuu yahay mid ka mid ah saaxiibada koobaad ee Soomaaliya ayaa hadda wuxuu noqonayaa dawladdi koobaad ee ka jawaabta baaqi madaxweynaha Soomaaliya uu diray marka Turkiga waxa moodaa mar walba inay u taagan yihiin sidii ay u garab qaban lahaayeen una caawin lahaayeen shacabka Soomaaliyeed ee dhibaateysan iyadoo sidoo kale Turkiga uu tababare military u siiyo ciidanka Soomaaliya oo mar walba uu garab taagan yahay dawladda Soomaaliya marka Turkiga aad baa shacabka Soomaaliyeed ugu mahadcelinayaan abaal weynna way u hayaan shacabka Soomaaliyeed dawladda Turkiga madaxweynaheeda iyo dhammaanba shacabka reer Turki oo mar walba aad moodid iyagu in ay garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed ee dhibaateysan waxaana hadda ay noqonayaan dadkii ama dawladdii ugu horeysay hadda u soo gurmata kadib fatahaadihii ka dhacay ama ku habsaday magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo waliba deegaano kale oo ay ka mid tahay degmada Mahaday aad baad mahadsan tahay asxaabta mucaaradka ee dalka Soomaaliya qaar ka mid ah waxay dhaliil jeediyeen maaragtay dawladda Soomaaliya habka ay gurmadka arrintan ku saabsan u wajahday yaa ka mid ah cidda dawladda la leeshay maxayse u dhigan dhaliishooda aad baad u mahadsan tahay noorow madaxweyne hore Soomaaliya Hassan Sheekh Maxamuud oo isagu ka hadlayay madaxa xisbiyada qaran oo maanta hoggaan ku doonta magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ku dhaliilay dawladda federaalka Soomaaliya inay ka gaabisay in gurmad degdeg ah ay u fadhiiso shacabka reer Hirshabeelle gaar ahaan gobolka Hiiraan magaalada Baladweyne iyo deegaano kale Hassan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in dawladda Soomaaliyeed ay nasiib darro tahay inta looyinkii ay dhisiisana lacaga inta u heshay ay ku bixisay maantana xilli reer Baladweyne ay dhibaateysan yihiin uu madaxweynuhu ku baaqay in maartay qaaraan la ururiyo taasoo markaa dareemi karto dabcan haddii hadda la dhaho qaaraan baa la ururin in dhibaatadu ay maartay sii xoogaysan karto oo maartay dadku ay dhibaatada maartay ku sii ballaaran karto marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in dawladda Soomaaliyeed hadda aan looga baahnayn in qaaraan la ururiyo bal looga baahnaa in dawladdu ay tallaabo qaado oo wixii lahayo dawladdu ay ku hawlgasho oo dadkaasi gurmad maartay degdeg ah loo fidiyo si loo badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhibaateysan fatahaadaha webiga Shabeelle uu sameeyay sidoo kale ta webiga Jubba iyadana meelo qaar ka mid ah gobolka Shabeelle hoose uu ka sameeyay marka Jubbada hoose dabcan marka waxa aad moodaa noorow in dadaalo ay socdaan laakiin dawladda federaalka waxoogaa ay ka gaabisay in maartay gurmad degdeg ah loo fidiyo dadkaasi inkastoo rais wasaaruhu uu horey u magacaabay guddi loo xilsaaray in ay gurmad u fidiyaan dadkaasi ama howlaha gurmadka ay maareeyaan oo ay kor kula socdaan oo ay maamulaan
وحمد أمريكا حسابت معارضة وكلت إن مالها وكلت الدولة يوقف أي سنة يان إن أي دليل وجديان ومركزي أي شعبك وتوسيان دولة إن يكجابسي إن جر مضاف في ديو شعبك هرب لدوين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنت ومالين كلو وين ومالمه تاريخي أها ماذا شان إن بدن على قصة هذلي وده لا يساو مرتي حياب بدن يكسو جدبتي لسكمة تنزلو لسمة دبكة عو ما مول الله ما يالك كرو حياب بدن لحدان حزبي حزبية قرن وجرواية مدول باهي ما مول كيس مسؤولي دي سحسوله لكن وحاي ليهن وحياب كوضر دحية أو أي وضع أركان إنه يكسميهن وحاس كوضع الحياة إنه كوضع الشقيان دل كان أو هري أصعده وحان ربنا واي وحاسي ومسؤولية الله دورتي وان آدي آد ونا همبليين إنه ونا محوقة قرب تاغن هاي أي محوقة وحفا فاهين النسيد دونتي يورك لكن أنا والي وشرفي وحان ربا عقبت داس اسكوما إما كاري يددك سوماليد كمي شكران تلادا إيوا كسو قدبني مانتا عدين اتاينا اسكو إما كارنو وحنا قد حين عيالا كارنو انتي دونان هلا إكادين وحاسي وحا أسالو أمركا مبادئ قود أو يو محوا جنديال يقيم وحلقات دون لكن وحا مهمكا أنيقا عن سيقارة مانتا ربئنا الحسو حيتاي هول أن عصبين هورونا لو شيء جيل هدنا مداشونا يكون جيرتو دو حزبيه غارغاركا وحتى عنا ن oon madasha kamid ahayn xataa ay qabaan aan hubo inay qabaan dadka Soomaalida ay jecel yihiin oo ah dalkan in diktatooriyad ay ku soo noqoto hal nin uu ka taliyo dadka kalena maxaan ku yiraahdaa ay filisti istaaga la yiraado waa ka soo dhamaatay taariikhdaas taariikh dib loogu laabanayo ma aha dalkan waxaan rabnaa umada Soomaaliyeedna ay rabaan anaga waa waqtigii mas'uuliyadda umada inoo dhiibtaan aan cadeynay دل كانوا حرام دل ديمقراطية إنه نقض ديمقراطية ده محل دليل وها كنقن كحرك شرعي إنه نقض وحكستوا الدولة دي ماذا أي سمينس وأين نقضان وح حرك وقطوم الدستور كقوية هاي شروع ذكروا دل كلينا قوية وحي مركز شروع ذي الدستور كله جوا هينا أنت مسؤولين تا أما حلها هاي سو أما بناك هاي جوكتي دتك عطك أو دتك محو هاي أو إن اللي سو يرو أو لقط الشذ وحاني اللي أن بهذه إني دقن كين واقع من سماه وحير وحاني حير كذ وسدان سدان قبل الله يرو حير وما قبل عرته وهاي سيل نهاد أنت اللي دقن لقط الشذ وحي حير كله جوا هنا وحنا لنا هلقط الشذ وحي حير كويالو أما دستور كويالو أما محام كويال هذا حير كذ دل كله كويال سيد يجينا الله ورغمه وعملها عن مر بدن عبشته كم موجين دتك سومالين كم موجين دولد لسكو عفي ماي مركا قفنا رالي لوغان نقوم ماي انو حيرك كتنطو اما درجات او قصر ريس دالك هجو اما درجات او قصيس هجو اما شعب ها هادو دريق تاقن ها هادو قفنا حيرك اللوغا ما تنزول ايو لوغو مانا عذور دار ايو انو دين عمر اصو ارك ايو او يقانو او محانكو ارادا هدي او كمقايا هين رادي كار او داد ورسان كارو مركا لسكو ما رالي قلين يتاس وحارمنا دادك سوماليادنا ان اي تاس وكو فرحسن اي دادكو ان اي فهمين حقوق ذود أيليهن كرامة أيليهن أو أي بلابن إن حضلان أيقون قرية سيدنين أيقون مدافع ردينين أيقون محنك إرادة دومينين ذلك وحن لنا هاي سيد دولة دونها كجوابته بس مسؤولين صراحتها ضدكم مركي حضلان إن أنت دقيسته أي كجوابته وحي صحة وحي أن صحة هنا أي وشك تدك كثرة وحنا سدان أم حرك ما قبوا أما ما أود نوا صح لا ما أنت لكن ما أود ظروفين وكو يلا بيسدح ما أود ضدك إن لا لاحظ له مر والبا لو يمادو محو هاي ولغا جواب مركي دادكو هادلان وارن ايضان محو آدي آد مقدسو دا حرياتك دادك ومهم دستورك تلماميو مود بقولكي وبقول مسلم عن هاي محو هاي دينة اسلام حنيفك تلماميسو حريات قفك مرن انا لغو تعدين لغو حد قدبين مركاس ايا قفكونا حيركو قبانا يا او دنبيد لغو اوكال عكرا لكن قفك دون نغضو قفان حريات لهين حقوق لهين إساقو أن واجبات لغربو هذا تاسوا سو شقين ويدا هذا نما شقين إسان لاهي سيدو كرددكو أذيقية دولدو حي كليهين أذيق إني أو أذيقتو ددك وحي أي كرتهاد با إني ددكو أو أذيقتو مدى هادو قد بيسو لغدا واجو آم مصيبادا فتهاد بلدوين كتاقن دولدو واكا قابسي أنا غا مقرا كرو
سدا أو ماذا حدين الدولة دين هي أذهن دولة جا دستور جا جرو دتك الصومالي دي وش رح كران دولته ملايين دولار أو عن بجت ككوجرن تالوين كلس كرتا وسوي هلي كرتا ما عطالة ده إني وحنت عن لها لكن ملايين دولار أو تالوين كل كلس أنا دولته وقو ده ويسوي هلي كرتا dad ka reer beledweyne ee biyaha dhax jiifa ee qaar kood ku dhamaadeen qaarna muxuu ahay guriyaha oogadooda saariyeen waayeelka dusha lagu sido biyaha dhaxdooda lala marayna dawladdu uma heli karto lacag ee muxuu ahay dadka qaaran hal keenay iyo hebel qaaran ha keenay iyo kan ha keenay dhaysa yaani in la isqabad siya loo baahan waxay dalil u tahay xasaasiyad dadka ayaa dawladdeena ka maqan dadka dhibaatada iyo culayska ay qabaan mushaakilaadka ay qabaan ka maqan marka waxaan leenahay dawladdeen inay ku baraarugsanaato ay wax dawlo waxay macna ku leedahay dawlad u tahay markay ka jawaabto dadka intay kari karto wixii aanay kari karin maxay uu dawlad u yeeli wad dawladdeen waa dawlad daciifa dawlad maxaa urdana hadda dhalanayso waa dawlad tabar yar dhaqaaluhu ku yaryahay wax badan imka cadaawo badan balaayo badan ku dhinacyo badan ka haysato waa qirayna waxaas oo dhan laakiin haddana waxbaan ku tuubsanahay weli ay karaana jiro wixii ay kareen inay karaanaan rabnaa waxa ay karaan ay awoodi karaan inay ka saanaan rabna kasmadi waa waxaan tuusanahay dawladdu inay ka maqan tahay kartiyarada ku eedeynayn laakiin kasmadi iyo dareenkii iyo shucuurkii Soomaalinimada iyo la tacaadufidii dadka waa waxa aan ku tuumsanahay annaga inay maqan yihiin dawladdu waxa ay karto ha karto waxa ay kasinay ha kasta waxa ay inay kasta ay tahay ha kastaan leenahay marka maanta waa maalintaas weyn wixii faahfaahinta iyo structure-ka mas'uuliyiinta madaxda loo doortaan u deeneyna madaxda iyo structure-ka la magacaabayaan xisbiga lixdan xisbiga meesha taagan committee aan ku nahay waa ku shaqeyneyna sidaanu madax u yeelana madaxdeena ku ixtiraameyna inta kalena structure walba shaqadiisa waajibaadkiisa cad cad uu loo qabanaya maslaxada ummadan iyo dawladnimada dalkaanan heshiis ku nahay xumaan heshiis ku miin dulmi heshiis ku miin qaanuunka in la dhinac maro heshiis ku miin in la dhowro ciddii dhinac maraysana la qabto shaatiga la soo qabto liiraha waa ka leh xataa qaanuunka liirahan heshiis ku nahay wanaag iyo horumar iyo niyad samaanan heshiis ku nahay colaad iyo xumaan iyo wax dumin iyo wax qaribaad heshiis ku maahin qofkii u yaqaano waxa waa sharciga waa la khalday ha la toosiyo in la yiraahdo inay xumaan tahay qofkii u yaqaano allah subhanahu wa ta'ala leenahay aad iyo aad u mahadsantiin wa salaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh